bismillahi araxmaaniiraxiim habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka h b n qodobada anidi kuma haynana waxaa ka mid ah faafaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerarkii gantaal ee lala egtay saldhiga maraykanku uu ku leeyahay xadka jordan iyo weliba syriya halkaasi oo ay ku dhinteen saddex askari in ku dhow sodoniyo shan askarina ay ku dhaawacmeen madaxweyne bayden oo arrintan ka hadlayay ayaa sheegay in iiraan ay mas-uul ka tahay isla markaasna ay u qoolan tahay weerarkaasi kaza dagaalka ayaa caawa galay habeenkii qo tonaad israel waxay wadaa duqaymo xoogan guutooyinka alkasaam ayaa goordhaweyta soo bandhigay xog ballaaran oo ku aadan khasaaraha ay u geysteen ciidanka israail sidoo kalebarnaamija waxaan idinkugu haynaa wasaaradda caafimaadka ee kaza ee falastiiniinta oo sheegaysa in afarabaatankii saacee lasoo dhaafay israaiil ay ka geysatay mareyka kaza oaxauuq معروفات الكل برنامج كان لديهم كوها هنا نوحة كم إذا حماس أو شاكتي إن دجال كقزم رايكن كمرة رأي جد دكتي إن قبل كأوكفا في الدورة معروفات كان يويلبو وركله يحقيه جدا بيجي فرقين تي يعني إن كوجس وجد بيننا برنامج كعوا ورجلين مهمة ما تعيش إن والدك أو انتي أم أو سريريالة وانما ما إن حرم كبر لوجده أعماش عمرضة رضا بش فضل عم رضا هذا دي أي شو أبتوها تحي يا علماء كسرن مجال هذا برا كي مكرمة يا والدك أنت لو جش لوجده أعماش عمرضة رضا وحلقوه صدوب يا مقال كصاب قابكي قابك أيود عضي عم رضا هذا بك يسفر مهم كا تلفونك اه ابر ابر سقال له له شن افرت الضبع ليه افر لبو افر ليه هل محمد محمد اعديه برامج كسكسو دوي اياقتك كتجراء محمد طبعا اعاورك ركن احب ان اندوانا ويركن كنعي اه حتك جوردان يسيريا سنلقى امريكا ان كان اقو قاضي محاورك اقو ضمبي اياه القسام او اه قرب كم لترقى اورك حماس ايه ايه شيقية ان أي qayb ahaan burburiyeen qaarna ay qumaati u burburiyeen ilaa iyo koo iyo toban gaadiidka dagaalka o israiil leedahay afartan iyo sideedii saacadood lasoodhaafay alhasam ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in xaruntii ay militariga israiil ka samaysteen mareynka ghaza iyo meelo kala duwan in lix goor la weeraray lagana qabsaday diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska oo noocyo kala duwan ah warar hadda soo dhacaya kataaibalkhasaan ayaa soo saartay filimo ay ku muujinayso ciidamada isra'iil oo meelo ay isku urursanayaan ayagoo oo duqaynaya filimkaasna daqiiqadaha dhowr daqiiqo ka hor ayuu soo dhacay satelydka al aksa ay leedahay ayaa sidoo kale laga arkay gantaalo lagu tuuriyo galbeedka iyo waqooyiga marinka khaza waxaa sidoo kale la sheegaya in israaiil si baan u duqeynayso guri ku yaalla al sawara oo ah bartamaha marinka khaza taasoo afar qof ay ku dhinteen dad kalena ay dku dhaawacmeen wargeeska afka dheer ee maraykan ka soo baxay yada the wall street journal ayaa soosoo xiganaya saraakiil maraykanah oo sheegaya in maleeshiyaad ciraqiyiina ay weerareen برج لوي غانا لوي لواتناد ايه حرنتو اه ملتريجا ايضا كإيركا اركا ايه ودن كا مريكا كا كوسوغا جوردن ايوغا كوس حرنتا سولو حدود كودن كسوريا وحنا لوبك سيبا ليا ديار داها دوريا لها هنا درونس كلويا غان سامي ابو زهري او كاترسن حفيز كسياسة دا ايه اوركا حماس ايه دبدو كوسوغا ايا شاي ان مريكا كأي اي هرؤو maamulkiisa in colaadda bariga dhexe ay sii ballaaranayso ee sababa la xiriira ee xasuuqa iyo gardarada lagu haya marinka ghaza abu zuhri ayaa warbaahinta u sheegay in ay ummaddu sii wadi doonto doorka ay ku leedahay sidii loo difaaci lahaa dhiigga falastiiniyiinta waxaa ka dhacaya khazana waa ceeb adduunka o dhana waa ka aamusan yahay maraykanka warbaahintiisa ayaa waxaa laga soo xiganaya in sedex askari oo maraykana ay ku dhinteen xarunta ku taala jordan ee la weeraray aaaaakalena ay dhaawacmeen sarkaal aamar ayaa waxa uu sheegaya in laga yaabo dhimashada inay sii korodho aoaoaar qof ayaa xaaladooda khatar ku sugantahal yh haweeneeda madaxweyne kuxigeenku ah maraykanka camaal haris ayaa sheegtay in weerarka ciidamada lagu qaade ee waqooyiga bari ee urdun ay qaadeen ururada gacansaarka la leh e iran harris ayaa warkeeda ku dartay in dowladda maraykanku ay sii wada doonto in ay la dagaalanto waxay ku tilmaantay arggixisada waxayna mas-uuliyadda dusha ka saartay weerarkaasi eciidamada ku sugan eee saddexda askari maraykanka looga dilay ururadaasi ee gacansaarkal iran wargees kale aka deere markkasobawasington pos aaasoo ga sarkaalkatirsawada gaasanig markk oleh waarada gaashandhiga waaiskudaysaa ina waxbadanka ogaato aruntan ciidamada cirka akulaayeen burjiga lablabataaad inakuguuldarestaortag w intaaskudaray srkaakaciidamada maraykanka ee ku sugan e burjigaasi la yihahdo laba iyo labaatan in ay talo iyo gargaar iyo xagga tobabarka ciidanka ay ka geysanayeen u geysanayeen ama ka caawinayeen wadanka urdun telefishinka wadanka urdun laftarkiisa ayaa waxa uu ku waramaya afhayeeni ka tirsan xukuumadda in xarunta weerarka lagu qaaday ee mareykanku uu leeyahay in la yihaahdo altanf waxana ku dhex taalaabu leeyaha suuriya laakiin xuduudka ayay u dhowdahay wadanka urdun sida afhayeenka uu sheegayo soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkada xawaalada ee safari rimid oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka u k si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeega safari rimi booo websitka shirkada www w tahay arynta waxaanku bilaabeynaa oo inta badanna caawa barnaamijkeena uu noqon doonaa weerarkan maraykanka lagu qaaday oo marnmarki ugu horeysay uu qiranayo geerida askartiisa howlgallada ay geysanayaan kooxaha iska caabinta inta badanna waxaynu arkayna ilayo bishii oktoobar dabayaaqadeedii in dhowr saldhig oo maraykanku uu ku leeyahay ciraaq iyo suuriya la weeraray marka maxamed maraykanku wuxuu leeyahay dagaalkan ama weerarkan waxaan u haysanaa iiraan oo taageerto kooxahan sideedaba waanu imaan doonaa qodobka ku saabsan inuu iiraan u haystee waxaan maqlaynaa ereygan ah iraan baa taageerta xuotiyinta iiraan baa taageerta xibullah iiraanbaa taageerta kooxahan kataib xizbullah ee ka dhisan ciraaq kuwa kale syriya ka dhisan waxaasi o dhan marka la fiirsho iyo weerarka maanta dhaca iyo hadalka madaxweyne biden g sodonki sano ee ugu <laughs> dambeeyey dagaal kasta uu mareykanka gelayo waxa uu ku gelaya isxulfaysi iraaq wadamo badayaa xulflaahaa marakanka aghanistan wadamobadyaa xlahaamarekanka libiya wadamo bada ayaa xulflaahaa somaaliya xataa markii maraykanku u yimid wadamo bada ayaa xullaaha reer galbeedka ayaa lagu aqoon jiray inay isxulfaystaan marka ay wadan rabaan inay talaabo mlatr ka qaadaan wixii ka dambeyey dagaalka labaatanka sanadood kabadan qaatay ee taban waxa dhiiraday jabhadaha sida taleban oo kalea oo arka fursad ah inay sida tabano kale isaga caabin karaan mareykanka waxa intaa dheer inla baranayo xirfadii reer galbeedka o ah in la iskaashado ururadan

taaabada milatar ka qaaday yagaaodiwaadhib idhicale ayiu ranmarkaweeda wa qarsoon maaa waxa muuqata marka ururadan ay iraan taageerto in khibradooda iyo awoodooda ay kordheyso waala ogyaha ururadani malaha diyaaado waaweyn malaha dabaabadaad aiin waa hada la bartay oo aqoon badan loo yeeshay gantaalada waxaa aqoon badan loo yeeshay diyaaradha aan dlyaha lahayn dagaalka ay qolyahani wadaan a dagaaa arnigaoyabaaaadweaaa qarnigii hore waxaa dagaalami jira dawlado oo laba sasga hor miraxudd hada lakin dagaalku wuxuu isu bedelay dwlad inay dagaalamaan ururo aan dalaahan urradi aan dawlgaahayn ayaa la yimid xirfad iyo xikmad iyo aqoon iyo farsamo ka sareysa dowladaha hada xootiyinta oo kale wadamo badanoo caraba ayaka awoodbadanyihiin xizbula wadamo badanoo carab ayka xoog bolan taha ooisraaiil laftigeedaayaka bas marka ereygan ah iraan taageertawa ururada ay iran taageerso wagal ay noqdeen waxa muuqata ina iskashanaaan awooddooda midanaaan akin qolo walba ina dhinaceeda ka howlgalayso sida kuwano kale ay isu soo ururayaan oo hal meel dagaal kawada maamulaaan ma samaynaaan qolo walba ciilka ay qabto iyo aargoosiga ay rabto meesheeda ayaka gudansaa waxaana muuqata xirfada sidanoo kal ina ballaaranayso waxaana khabiirada lafagura arimaha jabhadaha ay sheegayaan in sodonkii sano lasoo dhaafay jabhadaa iyo xirfadaha ay isticmaalaanay noqonayso waxaana hore loo arag ooka horeeya xaddigii la aqoon jiray oo lagu baran jiray kuliyadaha lagu barto dagaaa yarintaas marka iraan baa taageerta madaxweyne biden wuxuu yidhi jawaab baa ka bixi doonaa weerarkan geerida dhaliye iyo dhaawaca askarta maraykanka ma wuxuu weerari doonaa inkastoo aan logeen wuxu la samayn doonaa mawaxaa loo badinayaa kooxahan weerar ka dimay inuu weeraro sida hadda korba u duqeeyeyba siriya iyo ciraaq iraan malaga yaabaainata a ku jirto sidsida khabiirada militarigaa hadalkaudhigayaan maraykanka talaabo kasta oo militar oo xadigan gaarto oo askartiisa ku dhimato wuxu isku daya inuu aarguto aargudashadaasi iraan inuu weerari doonay inkaleanagumanaqaano laakiin khabiirada waxay hadalka udhigayaan iraan mudo dheer ayay diyaargaroobeysay maraykanka iyo israel labadaba iran iskuma fiicna haddii iran ay dagaalka soo gashen wejiga ayaa isbedelaya waxaana bilaabanaya dagaalka sadexaad e aduunka maxaa saas loo leeyahay iran waxa leedahay xadiga ugu badan ee gantaalo wadamada ka horeeya xagga gantaalada waa tirsan yihiin shiinaha ruushka kuuriyada waqooyi aa dalka afraad weye xadiga gantaalada ee haystaan lama yaqaano laakiin wadahadal kasta oo miiska lasugu yimaado mar arimaha nkler laga hadlo marw isu ayi jira missooao naradiado ada antaada a leiiin hadsadd maalmodlasoodaraayartay gantaalo guua dor toan goorka dheomanheeduaha marakanka iyo reergalbeedka mudo dheeraisku da gantaalada sameyaan osanadkan horaantiisii maraykankwaa ahad in diyaonaalo codka ka dheereya lakinwaasuroobi edddawaaa gantaaladan codka ka dheereya samaysta oo awood u leh shiinaha ruushka iraan ayaa sideaysakatartooda aya leyiin mar codk kadhera marglmarlarido yomark hadafka halelan fursad difaacer iyo radalada ay ku arkaan ayaa khatar ah waxaana la aaminsan yahay in ay ka baxayso atmosferka ama hawada sare fogaan fog ay tegayso kadibna lagu hagayo meshii laraba inlla tilmaamado intaasa waa rin khatarteedaleh iranna waa sheegeysa in ata marakiibteeda dagaalka ay casriyenso oa ku rakibayso gantaalo guuxooda ka dheeraa marka maraykanka uma badna in iran weraro waalaga yaba inuu weeraro waxaan weeraraya oo mid walba gaarkeeda u weeraro lakin haday iran soo gasho saaada waabilowga dagaalka adeaad aduunka waxaana loo badinaya bariga dhee ina makng dhamarken waaku jira masuul xamaas ka tirsan oo yiri marknk waaauga degen aada ara macnheeduyaa dagaakaninuua balaaran gagan xtiyinta iyo uwaala dagaaamacrrnuna eelaleeyahay inka badan boqol weerar bay ku sameeyaan maraykanka dhammaantoed waxay leeyihiin dagaalkan kase jooji maraykanka marka mala oran karaa uma jiedo halkaas lakin wuxuu u jeedaa meel aan ahayn meesha dhibka uu jiray dagaalkan kase haduu joogsado xaaladdu inay degaysa soo ma laga yaabaa inuu maraykanku markaas iyoqiinsada arintaas siyaasadda reer galbeedka gaar ahaan uu maraykanka horseedka ka yahay

مراكبته أيه قولادين معنا مراكبته أي مرايكن كي يكون حدس أي إيرالنا يعني إنه ماشى اسمه هو لودي لي ايه وحنا موقتا ايه إن دجال كان لقيا إنه وفده في ذي الدجال كان أما هن قطع ميت كم كل لكن مرايكن كا ايه مرايكن قزوة حك صعدة إيو تاجرو إسرائيل سين إيو إيو إسرائيل واحد أكو تاجر إيو يعرفن تحوتيين تا إن لسخ حرام ما أقوله صوبته آ aragtida ah in la yskaashan karo oo garab la issiin karo waxay ahayd aragti reer galbeedka lagu yaqaanay oo ay ku gooban jireen dalalka in ayaga lagu goobto arin culeyskeeda la weeye waana la isdiidsiinayaa laakiin waa xaqiiqada jirta wa gartaisla weerarkan waxaa imika war ka soo saaray kooxaha iskacaabinta ee ku sugan ciraaq waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkan ka dhacay waddanka jordan waxay kaloo sheegteen in boqol maalmood boqol toddobaatan iyo sideed weerar ay ku qaadeen maraykanka iyo israaeil sidoo kale saldhigyada mareykanku uu ku leeyahay ciraaq iyo suuriya dhinaca kale waxaa laleyahay xogaga iska caabinta ee taageersan iraan waxay ka wadaan baalyi abaabul bariga waddanka siriya gaar ahaan gobolka helya darazur oo ku yaala bariga siriya diyaarado waxaa laleyahay ah nuuca droniska ayaa hawada lagu arkay sida wararka ugu dambeya maka a sheegayaan waxaan laga cabsi abaa maraykanku inuu fuliyo hawlgalo dhanka cirka ah sida wararka ugudbeg dagaaa kazaynuusoo laabano dagaal baanbaa socda al dqyn xoganbawada warbaahinta israiil saacadii ugudbeya waxay sheegayaan in xamaas ay ka dhisayso waqooyiga mareyka kaza nidaamkii maamulka taliyaal ciidan a magacaabayaan maamulkii deegaankana ay magacaabayaan taasma waxay ka macno tahay in israaiil ugu dhamaata dhankaas waqooyiga oo dagaalka hadda <laughs> koonfurta uu ku egyahay suaashaas waa suaal aada u fiian wee israaiil waxay isku dayeysay in woqooyiga in ay ka goyso marinka kaysa intiisa kale dagaalka intiisa badan meesha ay ku hoobteen ciidamada israaiil weeye gaar ahaan e kumandoska golani <coughs> g asbaiagura agabkii militariga saraakiil farabadilaa otoenraalbadia sida warbaainta israil axusta waxaana muuqata in xamaas ay weli tahay awooda keliyaeemarinka khaza ka disan marka laga gudbayin israiil waraaqa daadinaysay ooayka balanqaadsalacagsiinso madaxda qabaailada inay diidaan inay taageeraan حماس لكن حماس مامل كذا مرهنك قزاء سبب واحد ايوه وش اياه عد اسكت ايه ما اركم ده قال كان وحوء موضع ان فلسطينيين تكونوا مرهنك قزاء اي اه لهاين مامل انا كاهين قرورك حماس وحان موقع تا مامل الستة السيدة اي موجنة ان هدف سياسة ديات اي حماس لهاين اي لهاين اسرائيل لهاين hij burburinta xamaas inuu fashilmay xamaas maamulka ay dhisayso waxa uu tusaale cad u yahay in ay weli bedeleyso dagaalka sidiisaba khasaariu leeyahay waaa laga yaabaa madaxdii deegaankaasi ina qaar dhinteen qaar dhaawacmeen waxa laga yaabaa inay maamul cusub abuureyso waxayna tusaale cad u tahay inay xamaas joogi doonto dagaalkana ay ku gacan sarreyso ymaxmed marka ugu dambayntii waxaa imika soo baxaya warsheegaya sida warbaahinta israiil ay sheegayso labiiyo toban xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada israa'eil ayaa waxay ka qayb galeen shir ay qabteen kooxaha mayalka adag dadka yuhuudda deegaaminta looga sameeyey dhololka israa'iiliyinta oo isku ballansanaya in khazo ay u guuraan oo khazo ay degaan timirtii horow dab dhow a ciidanka isra'iil baa soo baxaya sidee loo oran karaa marka yuhuuda deegaaminta loo sameeyey imika waxaa isku diyaarinaya inay qase ka degaan ama kase ay degaan e hadalkaasi marka ay warbahinta timaado waxaa loo yaqaanaa brobogando waa kuwa ugu liita uguna fulaysan weye waa kuwa keliya e hubaysan ee beeraha gura dadka laaya isku dayayey masaajidka inay burburiyaan e israa-iil baxarka ay hadda gashay qoladii gelisa weye qolo ay xidigtooda sii dhacasa we dadki han israaliintbaku kaca iskadaa xamaas agteeda a tagaan mategikaraatdegaamada aykasoo barkaceen yadoo oo aanan xabadjoojin waartalagelin hadii ay tagaana milatarigii israiil ahaa kaytka ayaa qaar dagaalka diidawaleyin khibrad nagu filan ma haysanomarinka kase kutagno waxaa cararaya ciidamadii kommandoska israaeil xagee joogtaa niman cunsuriyiina oo xagjir ah oo falastiiniyiinta ay u arkaan ninki ark nin kastaa cil u qaba marka wwee hadal wawe borbogandaa wax weyn u tari karana ma jiro suguursiga iyo shirarkan ay gelayaan mustaqbalkooda ayay ka shirayaan iyo waxa ay samayn doonaan waxaana muuqata su-aal weyn ka taagan tahay mustaqbalka dowladda israaiil laftirkeeda

قصر آدو الدارية <سؤال> يسمى وضع مرايضة شركة نورد سيسو نقصة كوكو دياري نواة إمارة لكشري هوميس إمارة لكشري هوميس وحيكوها يسمى أعضو الدار وقع باكل الدوان وقرية ديغانا ككوبا دمان رمان أذيقية حافظه أبه ناجين دبا قصة نوحة أوليه هي مساحي مدرسة القرآن قرانكا سوبر ماركت كافاتيريو أيل ويشو قارة كاميروين كأمانكا باركن كجواردة جواب عروض كعياران هولل تيم يجوا جوابها الدباشة أو كلا صو عن رجل دمر ومشروع إمارة هيتس وحن اللي جهر جري مجلة النيروبي أجمع مدعتو واه جواب آدو دجان وعن فافا ديريا كلا حرير تلفون الله شاشة أنوار أونلاين أكاديمي نالك آدار كيسو اندها نورنا ياوا أنوار أكاديمي أو أونلاين دين توقاف لحيسي أنوار أونلاين أكاديمي وقوب كعانا برشادة دين تا إسلام كا برشادة قران كا يعلوم تتجويد كا برشادة قراءات كا نحوها صرفة يا بلاقة دا كمانا مرناه جادة يا فر برشادة دات يا عرورتا شهادوين يشايزات. أي كبح الصحراء كي waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin onlinea iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah anwar online kala xiriir soomaaliya eber eber laba shan labo lix hal shan labo labo eber hal shan lix kenyana kala xiriir eber eber laba shan afar toddoba laba lix sideed hal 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 sideed shan anwar online akaadib dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilean ilkahaagu waa bilicda برتي <applause> قرحنا يس الصوب وقاب كقب الكها بالعصو هم دختر دكتور كي الكها رمضان رمضان دنت الكلينيك ودكتور لا يسكر راعي أسمع دي دخاتير أغاني يخبرت بله أي كعه الجليان أذا جد أبو حين يوحا كملا الكباريستا جد عريش الغوط طلاري إل جولبه يجلين تي الكعه يكل الدونة وعصرية قرحين تي الكعه رارن يكل فق فوق أمر دا دراضي دوين تي سوسكا دوين تي عريشكه بوحين تي الكعه عدين تي الكعه دوين تي يهجاتين تي الكعه حرونتا وين وحي كوتا لا سوق هوسي اغاغار كاستانكا بسسكا احراور احرغيسا قيبتا لباد احرغيسنا وكا سورجيتكا اورينتال هوتيل دينع كونفريت قيبتا بروو وكا سورجيتكا حرونتا غود اي تلاسوم وحي فافاهيرو هودير يكلا خيرير تلفونودا شاشادكا غا موقدا